odayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo haweentuulada wadamo kaahi ayaa waxay tuuladaasi ka diyaariyeen goobaha ay seexanayeen iyo waxay cunayeen dadka ka imanaya goobaha ka fogfog tuulada wadamo kaahi oo imanaya tuuladaasi goorayn waxa halkaasii ka hadlay haweenka gudoomiyaha tuuladaasi iyo sidoo kale dhalinyaro oo faahfaahin ka bixiyay goobaha ay u diyaariyeen iyo sida wax u wadaan iyagoo sheegay inay codka ugu ridayaan xisbiga talada dalka ayaa kulmiye waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxa ka bilaabantay hawshii beryahanba la soo waday ee doorashada ayaa maanta halka ka bilaabtay abaabulkeedii maanta ilaa xalay waxa ku soo qulqulayay madax dhaqameedyada dhallinyarada haweenka waxgaradka madaxda cid waliba way timid waxaa loo diyaar garoobayaa sidii haddii ay ilaahay yidhaa hawshaa looga qayb qaadan lahaa doorashada isniinta dhacaysa ee dadka wixii xagga sare ku maqnaa loo soo guri lahaa waa la kala diray abaabulka si fiican buu u socdaa wadamo kaahil waxaa halkan lagu howlan yahay sidii loo soo rari lahaa dadkii xadka joogay oo dhan loo soo guri lahaa iminkana bad badan la soo guray iminkana baabuurta ku maqan tahay loona geli lahaa doorashadii doorashadaas la gelaya maanta ma aha mid dadka ka dhexaysa oo dhan maaha waa mid loo codaynaya xusbi keliya oo ah muuse biixi iyo xisbiga kulmiye ayaa loo codaynaya hayba haweenta ururka ummad waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta halkan ku diyaarinay inaanu soo dhoweyno in ka badan 3,000 oo qof oo iska diiwaan geliyey goobtan isla markaana maalinta isniinta ka codayn doona iyagoo ka yimid doona insha Allah intoodii badnayd aanu qorsheynay aroorta 6:00 ay yimid doonaan intooda badan maalinka hor doorashada waxaan goobtan ino joognaa waa wadamo kaahil waxaan ku soo dhoweynaynaa hablaha qurba jooga ah ee u soo tacabiray sida ay u taagay u soo saari lahaayeen xisbiga kulmiye musharaxa xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi uga yimid qurbihii u yimid dadkoodii miyiga joogay iyo magaalooyinka ka joogay si ay u gawaabiyaan aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa waana mahadsantihiin annagoo kuma miyaan 1,000 oo kilomitir soo jarnay oo idin soo jarnay inaan doorashada idin kala qayb galno annagoona annagu qurba jooga oon kaadhar wadan laakiin si aanu idin dardargelinno aanu nahay talkayo waa inay halkay maanta ku guuleysanayaan ay wax ka helayaan aynu ognay Soomaaliland wax ku noqonayso inay ugu ridaan farta sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay ugaaska guud ee beeshaasi oo isagu halkaasi ka sheegay inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka iyo kulmiye uguna ridayaan Muuse Biixi Cabdi waxana hadaladiisi ka mid ahaa weeyaan barito ayaa gabadiidkii 12 bisha in dadkii gabigiisi halkan la isku keeno 3,000 ee cod ee halkaa yaalay ayaa hawsheedii la galay oo la kala diray geeli loo qali lahaa oo 5 qof 5 neef uu yaa u jooga raashinkii waa loo diyaariyay biyihi waa loo diyaariyay wax kasta waa loo diyaariyay in la inta ka qayb gashay abaabulka iyo hawshaana waanu u mahadcelinayaa beeshuna gabigeedu waa kulmiye hal qof oo meel kale ma jiro dhammaanteed waa kulmiye mujaahid koogaasay soo saarayaan Muuse Biixi Cabdi soo saarayaan gabagabadii gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga talada dalka iyo kulmiye wadanka UK Amran Bila Cali oo halkaasii deeq gareema ku gudoosisay haweenka ku dhaqan tuulada wadamo kaahil iyadoo lagu jiro waqti dhaxamo ah markii ay deeqdaasi gudoosisay haweenkaasi oo halkaasii ka hadashay Amran Bila Cali ayaa waxa hadaladeedii ka mid ahaa inaynu u dadaalo kaadhadhka ilaashano codku aanu inaga khasaarin qof kasta oo muraaqibka weydiiyo kaadhka oo uu yiraahdo yacni anagu calaamada dhaxaynu leenahay haddii qofkii aan fahmayn ha weydiiyo oo ha yiraahdo saanu codaynaya kaahil waxay far weyn waa soo siinay iyaga kuwoodii laakiin insha Allah taala aanu waxaanu dumarkaanu cod ka doonaynaa maadaama aanu dumarka cod ka doonayno de waxa weyn dumarku ha ku dhaashtaan baanu leenahay subaxa yaa nagana gudooma mid kale waxa la yiri wax yar iyo wax badan wixii la hayo unba marba laysa siiya marka waan maanta intaasi ayaan idin soo awoodnay insha Allah waana idin ka filan doonta waxaan maleynayaa karton kasta waxa ku jira 8 darsin way idin ku filan doonta de ku soo dhaashta Xamse Jaamac Hussein Awowo Star TV Hargeysa.